telefoonka la mid ah qiyaasan calayhi telefoonka ruux hadda saddex goor ku celiso wixii ka badan edab darro wey maxaad galeediin ya ka waran hawsha abu maxamed aya qararraf bateri low laba ogolo qoliyo ku soo wacaya telefoonka bateri ka ridahayaan si kugu wadaan bateriga way dabin hayaanba soddon labaatan afartan hawshaas maxay tahay mudaharaad ba mise waa booqasho iyo salaamid ya in gaal laga soo celiyo badmudamiya hawshaas keela adabul haatif wa in mar laga hadlo baalkan waa lagu dhiban yahay siinka hawlihiisa iyo xukaamtiisa in mar muxaadar laga qabto wey mushil culus baan ka wadaa inaad ugu taagarsan tihiinna waan u malaynaya mata mise ma telefoonka ruuxu saddex jeer wac zaa'ir bila miicaad weeye waa ninku soo booqdo oo ku soo salaamo oodan la ballamin weeye saddex jeer ruux haddaad ku celiso faraha ka qaad toddoba jeer labaatan buwadaya iyo soddon masaaj ilaa adiga dhan masaajku ka halaabo oo muxuu xaaladaadu isbedeshaba ruux awlo badan baa jira oo duruuf badan baa jirta sidaaduba keliga laguma shaqo laha malaayiin iyo intaasoo hawlaha ruuxu badantiisa haysa baashi edeb loo yeelo mar baynu isgeli doonaa hawsha ku saabsan haddii alla yidhaahdo